السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان هل كان يا أمدة الصوماليات ملك استيعاج شو كان؟ أنا كرسالان اسلام كقول سلام أي أمر لبادية مرستحات أنا كوقهم بليء وقم بليء إن يا بركة رمضان ربعان وتشوف عاقل سعيد تشوف عاقل عاول تشوف عاقل عبد الله تشوف عاقل نور و وتشي

maanta idinka horta waxaan ledaay idink aama sooba gaadhin garooweba arrinkiina fashilma oo muxuu ku fashilmay waxaa kala garan weydeen inaad jubbooyinka u baxaysaan oo rean rexan weyn iyo biyomaal heshiisiinaysaan ama aad heshiisiinaysaan mugaadeen iyo mareexaan iyo inaad dal kale oo idila jaara oo luuqadyn ku wada hadlo oo diintu inaga dhexayso aau ambabaxaysaan oo horta aad doonaysaan inaa wax ka qabataan <imitation> waxaan arinkaa sidaa uleeyahay waxaan arkay imaamkii wafdidaas hogaaminayey oo yidhi beelaanuusoo garnaqayna waxaan leeyahay arrinkiin waafashidmay marka ugu horeysa somalilan beela iskuma hayaan waxaa jira oo problemka yar ee magaalada yar ee shaqaaqada magaalada yaree laas caanood ka jirta waa xukuumad iyo shacbigeedii oo ku kacay wax beelo la yidhaahdo oo somalilan oo dhibaata u dhaxayso anagaa ehela anagaa wada degan ceel iyo caws baan wadadeganahay wax dhibaata oo somalilan beelaheeda ka dhexeeya ma jiraan annagaa madax dhaqameedka deegaankaas وحبا بيش أحد حكومة دا أي عايز سايستان إيا أنا إيا بيش أيدو أنا ما دحنا قامات كوا هاي دير قولي كانوا كودة ترى عيل كانوا كودة عبي إنه عاوز كانوا وضد إنه أهل البان إنه أو وحبنا كمان دحية مركا هو يدي كخل دون مالينا يا هالكاسو كاسو بس يا هدا قلوا تمادان أو حلا يدي كم مقلايو وحان يدي لا يا هاي وحقروا ايه ويجي دا ايه سومالي إنك جسد دولي بلا كان عيد hadii allabakuureey xuduudka soo kareeskareeyey oomaalin walba ciidamo iskasoo abaabulayaan waa markhaati ka tihin hadaad tihiin raxan weyn iyo hawiyow niman wax laga dhegeysanayo koley umalayn maayo nimankii hawiye ee dhaqanka ee hadii allaba kuuron yahay talaqabeenka ahaa inay arinkaa ku khaldamayaan ama kuwa xaggan arinka soo faragelinaya inay yihiin وهي حالة النفط هذه لكن رجى نكالة ورم قبطة دا سوء أبى بولي عدك استعبى هاي دي سوء أبى بوشي وعن لا يعني حدا مهوي يمر رحمونه واحد وحدي واحد كم قليسه جروا والشوك ثاني ضد كا مسؤول كجتين ادي على بكوري بيلاه جبل الذين رهر سوما عليه عيد مدو دي كسب بحيل لاسعانات horta waa marka ugu horsa waa inaa u sheegtaan idinka o jooga ina ugu baaqdaan inay kala soo baxaan ciidamadooda dalkan la yihaado somalilan oo xuduudkoodii ay ku soo noqdaan marka ay hadii alaba kuuroyaha beerahaas idin maqlaan ee ciidamadooda kala baxaan somalilan ee hadii alaba kuuroyo cadaysaan ee goobjoog ka noqotaan markaas baanu ogol lahay inaa haddii allaba kuu roon yahay arinka laascaanoodna islaamnimo iyo soomaalinimo wax kaga qabataan oo xukuumadda iyo shacbigeeda aada hadii allaba kuuriye dhexdhexaadisaan oo hadii allaba kuu roon yahay wax ka qabataan oo wax taraysaan laakiin mar conditionka qure ee idinku xidan waxaweeye intaydan <us somalilan usoo gudbin markhaatia ka tihiin in beelbeel ciidamo hubaysan oo hadii alaba kur maamula hubaysan a dal iyo debedba a xuduudka soo karos kareeyeen oo daaroodyihin beelaha daarood ee macerteen leh ee leelkasale eeawr tablaleh ee ebelmogle e adi alaa mareeaan le adaaqayba adii alaba kuo reer ka yaryar aa magacadoodaba maqalba ay hadii a laba kuurooyin ka tirsan oo maalin walba beelbeel iyagoo kulanyo aragtaan horta kuwaa wax ka qabta marka aad arinka soomaaliya wax ka qabataan ee ciidamadnee ama ciidamadiina reer soomaalia la baxdaan ee beelihiina reer soomaalia la baxdeen markaasaa tana wax ka qabansaan adaan maadhaqameedka kale nanay somalilan anagoo iska dhan wabn kla qabawaxbaanu idi kala qabanaynaa waa idiila dhexdhexaadinanaa beesha iyo hadii aan laba kuro xukuumada laakiin taa hadaydan rmarka hore ku dhaqaaqaynn hasoo logobaa dilen hasoo logo aadyaad waan di salaamay umada soomaaliyeed oo dhan waan salaamay waxaweye conditionka ku xidan waxaweye haday madaxdhaqameed yihiin inay beelahooda soomaliya la baxaan marka ugu horeysa